السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتو وناقسان خيارتين اميل كستو عجوكتان كسو دوادا مغال كان اديادك عصبتا داودا فلنا سبسكرايب نوصار سي شير قرى صاحب دنا لوداغا ميدك مدى اصحابتا كحيرا مبرتا دوني دعيارها تيوبو فرينقارا واتساب كي يوصو دريا ياجي قصو دي سياشاليتو لستمر كانو قول نيو قيس مالما يركور مركيان هوقان كهيني سمر كانا ديسمبر يمالها waxaad noo sheegtay kooxda kubadda cagta Manchester United in xilereedkan horyaalka ay san ku guuleysanin ka hor bay ahayd xitaa waqtiga aan ka hadlay laakiin waqtiga ayuu isagu ka hadlay marka leego waxaan xasuustaa hadal marka Solskjaer aan kaga hadlayay kaas oo ku saabsan in Manchester aan ka hadlayne shakhsiyadda tababarahan iyo xiddigaha jooga sabab ay u yihiin kooxda kubadda cagta Manchester United inay waqtiga hadda la joogo Premier League ay adagtay inay ku guuleystaan sidoo kale qofkaas wuxuu sheegay in nadiga kubadda cagta United rajadeed aad ay u fanaad laakiin aysan ku guuleysan marka leego marka wuxuu yiri maxay tahay sababta aad u tiri kooxda kubadda cagta Manchester United kuma guuleysanayso adiga oo iyaga horyaalka haya la markaana City ama Liverpool aad ku sheegtay inay ku guuleysanayaan adma santa saaxib oo kaaga mahadcelinaya qofkaasi fariintii ugu soo diray barta WhatsApp-ka laakiin markaan soo koobo su'aashaasi jawaabteeda nadii kubadda cagta Manchester United waxay suuqa gelisay lacag fara badan sanadihii ugu dambeeyay waxay keenay xidiga waaweyn way joogaan oo saxaqaar akadeemiyada markaas ay ka soo saartay wax badan ayaa kooxda hadda xidigu haysta laakiin istaraatiijiyadda kooxda hadda waqtiga hadda la joogo waxay tahay xidigaha daayirada waad u jeedaan xidigaha markaasi Rashford xidiga Daniel James ama da Traore hadda la keenay Greenwood akadeemiyada laga soo saaray waa sax xidiga weyn Bruno iyo kuwa kale kooxda ay joogaan iyo Pogba laakiin United marka la fiiriyo waqtiga hadda la joogo waxay u baahan tahay ugu yaraan 2 ilaa 3 xidig oo go'aamin karta marka la eego kulan waayo United had markaa deeqay golayahaadu mustawiisu waa dhacaya oo sidii la rabay ma sababtoo ah xidigu dhixiya marka la eego golayaha koowaad koodu wax badan buu soo sii way jiray xaleerada oo toob aha laakiin insaanku iska caadi marna ma aragti inuu cirka joogo oo waxa ugu fiican uu ku siiyo marna mustawiisu u dhaco sidaas daraadeed United ma heshay golhaye ajiib isla markaana go'aamin kara maxay yeelay golayahan koomeel tagaya ma maxay markasta waqtiyada kooxda ay go'aaminayso mustaweeda hoos buu dhaca sidoo kale waa inay dhaheshaa weeraryahan dhalin karaya 30 ilaa iyo marka 25 gool xilliyareedkii markay ugu yartahay xidigaheeda weerarka oo aan ciyaarta go'aamin karin waa sababtii ugu weyneed ee kooxda markaas aan u yiri kuma guuleysanayso horyaal sidoo kale joogteyna ma lahayn kooxda oo kulamo badan iyadu marka ma aysan guuleysanayn waayo hadii ay ku dhowr kulan guuleysta mustaweedu waa horaba u soconaya haddana hoos buu soo dhacaya sidaad arkaysaan san bay ku jirtaa daba horabaan uga hadlay waxaan idhi si fiican bay ku bilaabanaysaa dhowr kulan markay adkaadaan haddana muurqur way soo dhacayaan tartan bay ka baxayaan haddana meeshii haddana ka bilaabayaan sheekada haddana cirkay tagayaan haddana waa soo dhacayaan inta halkii hadafkood intaysan gaarin marqura macnaha waxay noqotay marka lugta gaariga oo kale macnaha waa la wareeganayaa maanta dhan meeshii baa lagu noqnoqonayaa meel kale lama adeeyo marka naadiga waxay u baahan tahay xidigo go'aamin kara marka la eego gaar ahaan xidigaha weerarka Rashford imisa fursadood buu u baahan yahay si hal gool uu ku dhaliyo waa mushkiladda dhameystirka horabaan uga hadlay sidoo kale xidiga Martial imisa kubadood buu u baahan yahay si gool uu kugu dhaliyo waad aragteen dhowr jeer baan ka hadlay horabaan uga hadlay laakiin mowduucan inaan ka hadlo waxa sabab u ah yarkaasi marka fariintii soo direysa marka asxaabta dunida ciyaaraha ku xiran adiga kubadda cagta Manchester United marka sababta ayaan u yiri iyadoo aan haysan weeraryahanno ciyaarta go'aamin karaya isla markaana dhanka kale u roogi karaya sidoo kale nadii kubadda cagta United way u baahan tahay weeraryahanada sifaadkaas leh marka laga hadlayo waa Kylian Mbappe waa Haaland waxa diga sidaas yahay sanadihii la soo dhaafay markaa deegtidba de waygii Ferguson 10 sano ee waqtiga 2012 ilaa 2002 markasta waxay haysteen weeraryahanno ciyaarta go'aamin karaya sababtoo ah mar Nesta Rui baa u joogay oo goolasha u dhalin jiray aad ogeedeen sidoo kale mar waxaa u joogay Rooney oo kooxda ahaa sidoo kale mar bay saddexdooda joogeen isaga iyo Ronaldo macnaha sanadahaasna waxaa jiidaya kooxdu xidiga cajiib ah Berbatov xitaa mustawiis aad u muhiim ah laakiin haddana Tevez iyo rag kale baa caawinaya xitaa marka ay kooxdu haysan marka lagu xidigba oo 25 gool dhalinaya waxay haysteen xidigo kan marka uu 10 dhaliyo marka uu kan 5 dhaliyo marka uu kan 20 dhaliyo macnaha waa la isku geynayo kooxdu horyaalka sabay ku qaadaysay marka horyaalka inay ku guuleysto kooxdu waqtiga la joogay adagta waana sheegay waxaan iri Liverpool iyo Manchester United ba markay isciirsanayeen City oo lixaad ku jirto waan iri City ayaa kaga dhaw marka leego difaaciyana kooxdu waxay tahay mid aad u liidata ma United waad aragteen oo ay difaac xoogan iyo gool haye
iyo weeriyahan hadii ay heesho Manchester laga yaabo markaas inaanu raano waqtigan waxa la gaaray Manchester United laakiin Manchester United horyaalka xidigaha aan ku sheego aan la heerin meheli kareysid horyaal adigu waayo waxaad u baahan tahay waxa ay sameeyneyso City da arkisid City dan mucjisada City dan ka yaabineysa xalay toolaan ka yaabay marka laga qaabkay u ciyaarayeen yaani kooxad jecleysanaysid si kasto markaas aad uga soo horjeedid kooxda kubada cagta City kubadii ku jecleysiinaysa ma aha koox markaas qof kasto uu taageeray macquul ma aha dadku dhayn wada taageeran City laakiin kubadeeda ayaa ku jecleysiinaysa marka kubadu bayna taageertid marka la qabkay u ciyaarayaan ay u soo baa yaani marka ay kubada iyagu ay lumiyaan sida u soo noqonayaan sida ay kubadu u cadaadinayaan sida ay waqti kasta ay u yihiin kuwa u diyaarsan dhankastana markaas ay yihiin kubada kuwa aan fursad ku siinayn absolutely qabyaaleedka quruxda badan cid kasta wixii ka yeleysa in ay ku amaanto kooxda kubada cagta City koox ajiiba koox fantastiga koox dhamaanteen markaas aan wada amaaneyno waliba xitaa banigaas wuxuu naga yareeyay inaan niraano City waa ajiib. Mowduuca kale aan ka hadlayo waa nadiga kubada cagta Real Madrid iyo wiilka kale ajiibka ninka la yiraahdo Asensio. Asensio marka aad eegtid waxaad dhigi kareysaa canugan ma garan kareysid isagu waxa uu sameynayo. Canugan wuxuu ka mid ah xidigii daayirada Zinedine Zidane fursad uu siiyay laakiin haddana wali waxaad moodaa in mar walba isagu uu yahay mid markaas xeyndaabka Zizou uu ku jiro. Maana saaruf kasto la soo tuuray iclaamka Madrid siday markaas u weeraran xidigoodu waxa laga yaabaa inaad aragtid koortu waa oo la weeraray waa soo aragnay. Waxaanu aragnay Belland Mendy oo la weerarayo oo isagu wili cusub oo la weerarayo waan aragnay warbaahinta dhalilays Rafael Varane iyo wiliba kuwa kale waan aragnay iyadoo la weerarayo haddana Zizi fursad uu siinaya sidoo kale ninka kale markaasi Lucas Vazquez in badan baa la dhalilaya Mariano Diaz joogta baa loo dhalilaa sidoo kale ninka kale Jovic lagama joojin jiray marka leego Vinicius Orday ninkaas waxa walba laga sheegay isaguna waa ka warbaahinta Madrid kama nasato laakiin ninka Asensio ma arkaysid markaas isagoo la dhaliilaya marka leego in badanna markaas tooshka lagu iftiininayo sababaha sorto waxa u soo baa laba arin sidaan aniga qabo midka koowaad horto isagu waa laacib Spanish ah dabcan warbaahinta Madrid inta badan laacibinta Spanishka waxay kuwa inta badan difaac way jira marka qaarkii lagu turturay xidigo isku laakiin inta badan isku xitaa arkaysan waa la difaacayo dhawaan bay Zinedine Zidane markii warbaahinta ka difaacaysay sidoo kale Zinedine Zidane aad u jecel si kastoo ay tahayna fursad siinaya waxa darkiis hal kulan inuu gool dhalinayo 10 kulan aadan arkayna marka leego bandhigga kulan inuu fiican yahay 10 kulan uu lito waayo kooxda kubadda cagta Madrid baad u ciyaareysaa adigu kooxdan lahayd taariikhda weyn ee faca weyn macquul maaha marka adigu in bandhiggaasi adigu aad la timaadso markaan waqtiga hadda la joogo wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu liita ee kooxda kubadda cagta Real Madrid sababta labaadna waa Zinedine Zidane oo isagu yahay canugan midkiisa uu ugu kolkolinta badan yahay waqtigan hadda aan joogno maxay kula tahay daawadaadigu si share garee saaxiibadeen la wadaag salaam Bishaaro dadweynow idinkuna bilkhayrinoo dhaha waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka macrad Makkah in la keenay dawadii aad sugeyseen tiyaa dibaatadeeda kilometro iyo maylo u jiri jirteen iska ilow safarkii Paris iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad waxa uu macrad Makkah ku keenay dawadii bidaarta waaw haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato COVID ama gabdhahaba ay timahoodii horkeeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa waxaa daboolay dhammaan baahidaasi macrad Makkah dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha bilay ama kuwa hadaba ay timahooda daadanayaan ma baahnid inaad cadayn kale heshid hadda shaqsigan ee shalay maanta heer sharafta saliidan near heer leeshaan waa habeenka ugu horeysa aan isticmaalo waa bisha 2018 maalin arbaco 2019 ila socda wixii natiijo insha Allah waan ilo wadaagi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu khayaar sharafta meel baa joogto aan salaamayaa maanta waxaan ii wadaa saliidan near heer leeshaan oo dhahayo si fiican u fiirsada walaalayaal saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay run ahaantii markaan isticmaalayay waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo maalinta koowaad oo aan bilaabayay waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo fiidiyogaasna waan ila wadaagi doonaa saliidan ayaa isticmaalay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu oo walaalkiin Muurid Cabdiraxmaan Maxamed waxaan idinku bishaareynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda New Hair Lotion taas wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh anigoo ah milkiilaha dukaanka macrad Makkah ee ku yaalla dalka Sacuudi Carabiya qaasatan kilo 7 waxaan idin ogeysiinayaa in aan qayb ka nahay
kambiniga soo saara saliidda Near Hair Lotion ee xuruntiisa tahay oo dalka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan 5 qaaradooda adduunka Afrika, Aasiya, Amerika, Australia inaan igu keeni karno gurigiina haddii aad WhatsApp-ka shaashadda ka muuqdo anagala soo xiriirtaan. معرض مكة وحوسيتو سوغو حريها شركات دا سوصار تسليد دا نياها إرلوشن اي تايلان وعادو با عانتا اي كليين اللحريرتي نمبرد شاشد دا كوقران ميل كستواد كجوكتي چنتا غاردود سيتو سايا لغوو كينيا وعانال كاسي كوغو ديارا شغال اللو عربية واديگست معاميشا